magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaa ka kacay dab qabsaday kaalin shidaalka lagu gado oo ku taalla gudaha magaaladaasi dhuusamareeb. dhuusamareeb oo aan lahayn wax dabdamis ah, guud ahaan dadkii ku dhaqnaa halkaasi ayaa isugu soo baxay si ay u damiyaan dabka halkaasi ka kacay, waxaana jira khasaaro maal leh oo uu geystay dabkaasi, iyadoona ilaa iyo hadda aan la soo shaacinin wax khasaare nafeed ah. bulshada halkaasi ku dhaqan ayaa ku baaqday in dhuusamareeb la keeno dabdamis si looga hortago khataraha ka imaan kara haddii uu kaco dab. mid ka mid ah shacabka magaalada dhuusamareeb ayaa shaaciyey in guud ahaanba maamulka magaalada uusan wax canshuur ah ka qaadi karin, wax meherad ahna la furin karin haddii aan dhuusamareeb la keenin wax dabdamis ah. ma ahan maalin hadal, laakiin nafta iyo qiiradana haysta ayaananu hadli karin. laakiin hadda dhuuxa iyo wax naga baxayo, dhiidka naga baxayo, saaga dabkaas dad badanama ku baabeen, hantoodii waa ku waayeen. dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba, dabdamisna waxa uu joogaa 3,000 oo dollar. haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata, waxaa gubata 3 jibay mare ajibti oo waxaa taala lacag 300,000. waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiyakeeda qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaanna aan codsanaynaa inaan hal meherado ka mid ah aan la furin magaalada. dukaanka ugu yar ee khudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka khudaarta lagu gado aan la furin. waxaan bulshada leeyahay, sida aad saaka u shaqeydeen, weligiin u shaqeeya, ha u istaagni, ha u istaagsa, ha u istaagnaada, laamiga aan dhisanno, dabdamis aan galanno, meeshaan ciskala haddaanna anagu aanaa shaqaysan, cid naga soo gaaray lama arko. waxaan u sheegaa shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil, deegaanada kalaad ka jirtiin dabdamisyaa ka gatay, annagana waad naagartay, hal wadan nooma aadnaa dhisin. waxaan shacabku u sheegayaa, aan ku adanayaa inaan ku ballan baxno shirkadaha waaweyn. madaxweyne qoosoon waxaan leeyahay, xamar aad jirtaa, haddaan dabdamis noo soo dhiibin, ha nagu soo noqon, waana mahadsan tihiin. cumar guux, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho.